هو الله أحد الله السمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بدري كوساري عبد الرشيد كلنا أدو ونعكسن بين نص وقبل قابيل وخصوص بدن إن ولي بوي كده ده لأن دور معلومات كهرباء قفل بوسي شجعي أدو بيوماسين سارة عيد النور يدو ينيرة إذا عدى في اليورجيس أنا وش كده أرك بني إذا عدى كم مغلي متقنا إن برامشيو أي كغيب جلسو يو هدي الله كروي هاي حلي لما يجلسو دتنا إن وحن حصوصي أضياش وويني مركي هذه هالجيسين مركي مغلان إن مقاليو سارة أحمد يهيب محمد يو أضياش وحيد هذا نورني هو إن تاس وهيسي أكتها بيد هذا وهيسي أكتها متقنا قبل هيسي سا إن سارة أدب متقنا عد كذي يو هذا الكذي يوحيبه إن أن أقرأ إنا يهيسي أكتها وحن هذا حصوصنا هاي تي في قرا كوبري أنا قرص با أيا إن والله دي مرحلة نوع هيد بام ترى أنا تشرنا ده تنا وحلو سوتشي دي سهر عيد لي إنا نقطة إن قبل دي كوادو جوه رسي أنا كل سوري جنو رادي هرجيس ويو وحن ترى إنسان هاي قف كم مال وصع ضوا ولا قرتها وقف كم ركوفيك سي سادر كيس يو سيدا متنا وصع نيو إن هذا عشاق يو قرنية سهر عيد لي نور عضي رنتي يعني جوا ولا شيء أدوان سودوين يا وحن لا هاي ويلكم سهر كسول وقفت دال بدن باطحي وان صوت الشقين سهر عيد لي ورقي سيف في أوي الله بضوع إن وحن كوهم بالين يا دال كا يا قوانتا يوم حامكو هذا يفهمي أوجانتا أي تالنت كنت هاي سحافظة والله باش الضد كل الشيء وإلى هاي بوسين ويجران داد خصبة أفردي الله تكو كرانا ويجران سهري وحنا مسنا داد كي فردي الله تكما يهينا سهري وحنا مسنا هاي إني تالم تاي إني داد كا إلى هاي هبة دوسية أي كم تاي إن عاو وحي إنه هل كان السجون نبي إنه قط ردي وقبض نيدا الصحافة حتى إنه قطه قلوين كواوين ويارك يربعتاجا قلوين كدهة يقلوين كعصوبة وحي السجون نبي سهر عيد النور أو أي نسي سقوتي إنه إن ولاشين مدة بدنا هاي هيداي إمكا أي نجمع نايت إن وقت بدنا داي نود الشقيين إني إنه عاوة حفلتنا إن السجون نبي أي نقصي سقوتي إنه وقصي دعينه إلى هين قرب كذا قالوا شق ذي هذا يسيل من لابنته دذال كذي هرين أوجين يك إمكا يوضبا يسيل من لابنته إن سهروا هاي كم بتاعي إن قبله صحافة الصومالي الآن قبله أو كرتيدا إيو دذال كبدنا أنا أقول هذي هرقي سمر كانوا ذا تشوني لحد عشاء برنامج كأي مقشي من دال وبحه لا بعشاء كم دبا نو ذا قلي ترنان وذا شيء ترني سهر أمر كرول لك شيء جو ده عندي الله هالله ولا علمية علمية صاحب تنمو أنت والله هالله بعد وربعين تواه بلا وقوم أنا أكسنة وربعين سومر هاد سهر أمر كرول لك شيء جو سووب بدن درتون سهر شغل ويكات كي وقت جو يكفي عني waxay qabanaysanaa daacad bay ka hayd hal abuurnimo way lahayd qofka duu hal abuurnimo leeyahay waqtigana ku wanaagsan yahay dadaalna uu leeyahay daacadna shaqada ka yahay waxba kama xumaadaan ba marka intaas isaar horta isku darsatay hal abuurnimadii sameen jirteena de kulli bahda TV ga qaranka iyo idaacadu iyaguna way soo arkeen oo sidii wax u la fahmi jirtay waxay ka shaqeynayaan ee wulaadaadiin jirtay barnaamijkii ka garanayaan TV qaranka soo kale ni warkay ka gali jirtay barnaamijna way kulahayd idaacadana markaan kooda shaqeynay idaacad waxay wax yaro iska kooban oo wariyasha shaqeeye warbaahinta kale ku jira ayaa codcodka gali jiray marka saari horta intaas aan ku soo koobayaa muddeey naga maqnayd weyn soo dhaweynayna waqti kooban oo inala joogtay waa walaashin hablaha kalena qiimo badan bay nagu leeyeen waqtigaas marka laga yimaado dumarkii aad ka qiimaha badnaa ee naga ka sii horeeyay sahra oo aanan markaas ku soo gaarin shaqada dadkii aanu anagu shaqada ku soo gaarnay ee role model ka noo ahaa ee maxaa la yiraahdaayay marka shaqada jicishad soo galayso waxaad eegaysaa cid kaaga horeysay dhaqdhaqaaq la soconaysa wararka daawanaysa qofkan meelahu maray iyo sadaad ugu fursad u helilay sahri waxay role model habla warbaahinta Soomaaliland ugu noqotay inay dadaalkeedii ku gaadhay inay ka shaqeyso mid ka mid ah idaacadaha ugu waaweyn ee dalka laga dhageysto sidaana ay ku dhooftay laakiin xiriirkii aanay joojinin
ay sahri ahayd halkay joogtay qof kaga warhaysa oo hablaha wareysata oo muxuu hayay dheeri gelisay anigii sahra runtii waqti baa jirtay waaga eedaanka nalo eedaam jiray anagoo telefoon ku sheekaysanayna runtii sidii baan u galgacalkii iyo wanaagii iyo maxabbadii iyo sharafti iyo karaamadii baan isugu haynaa sahra ciidla nuur dadaalkeeda iyo kartideeda allah ya barak fiik walaal allah ku barakeeyo meel sano khayr leh insha allah ka gaad ee waa kugu bogaadinaya waan kugu hambalyeynaya waana kugu soo dhaweynaya intaaba sahra ciidla ayar kumay keenin dadaal bay ku keenan marka anigu wax ku soo gabagabeynaya qofkii doonaya mihnada inuu ka midhe dhaliyo aad ha ugu dadaalo qofkii dadaalana ma waayo u gaariya taas waa xaqiiq and finally saxafiyiinteenu mid baan ku amaanaya and intan imika ay mushkiladda ka socotay Soomaaliya ay waxaan u fiirsanayaa saxafiyiinta waaweynee wax qoraa oo la kala saftay labada dhinac qaar baa markaan aad u aqaanu saaxiibnahay baa warka sameeyay way abuurayaan war khatar ay abuurayaan oo la yaabo soo rumaysanayo marka saxafiyiinteenu waxay ku amaanayeen horta warka beenta ma sameeyaan wixii dhacay xaqiiqdaa bay sheegaan waxa sama khaldana ama saxsanado taadiyad baan ugu amaanannahay way hadeen warka abuureyno ween iskuur keenay lahayd muxuu hayaa siyaasiyinteena sahra ciidla nuur sahra ciidla nuur aan in badan baan jeclaa anoo sariirteeda saaran baan dhigaysan jiray iyadii inaan kaloon aad u jeclaa iyaduna halka fadhida oo waxaan oran karaa waa inaan kaliya codka lab kale waa raxma abdullahi meegaag wiligay maan arag inaan ka cod wanaagsan kuwii hore soo shaqeeyay iyo kuwa imika shaqeeyaba aad baan ugu mahadnaqayaa aad oo mahadsantahay annaga iyo runtii maxamed iyo niman fara badan oo joogay ba hal door bay noo ahayd oo kartideeda waxay dheerayd dadkay gacan qaban jirtay runtii waxaan aad u xasuustaa maxamed uu ka tagay tufaax oo beriga qaali ahaa cinab bay noo keenay jidmaan wasaaradda ku jirnay meel kasta oo jirtay garan maayo tugamada way yaraayeen laakiin saali saami dacado si wada runtii way noo keenay jirtay markii dambe waxay ka mid ahayd dadkii telefishinka qaranka Soomaaliya inay maado ka midka ahaa waqtigaas oo aan ka yimi space-ka shaqadu aan ka yimi ay saariyeen sheegtay inay telefishinka aan imaado iyada qayb ka ahayd telefishinka qaranka Soomaaliya inay imaado iyadoo markii dambe ee maanta warka galayna runtii qofkii la joogay ahayd Sidiiq Ismaaciil oo imkay naga maqan uu kamera maanay ugu ballamay Sidiiq baa ugu sawir wanaagsan Sidiiq baa ka duubi doona warka maalinta ilaa inta ay intagtay VOA-da saari weyn garab taagnay anigu runtii taladaydu waxay tahay in iligba alla ka cabsiga wuxuu inagu waaniyay xasanada waayarnimada iyo khibradii meelahi Soomaaliya isaga iyo heelaba anigu midumba anaguna qaranimada ayaan idin ku waaninayaa insha Allah anigu runtii maana wada shaqeynin laakiin waxa kamid ah dhageystayaasha mujtamaaciil karaamkeedan kamid ah inta ay wariye ahayd ee ama radio Hargeysa ka shaqeyso ama ba television ka shaqeyso ama ba VOA ka shaqeyso runtii hablaha sida fiican codkooda nool yahay ee aanu dhageysano ee markii runtii ay soo galaan aad si xiiseynayso runtii programka ama ba issue ay ka hadlayso inaad si dhageysato bay runtii kamid tahay marka waan bogaadinaynaa marxaladaha kala duwan ee ay ismihnada saxaafadda u soo martay haddii noqoto raadiyo Hargeysa telefishinka qaranka VOA-da iyo halka ay taagan tahay insha Allah meel ka sareysa baan runtii u rajaynayaa in waxaan aad ugu faraxsanahay in aan noqday aniga iyo kaligay maahay ee asxaabta qaar kood Maxamed Cabdi Sheekh Elig Cabdirsaaq Cismaan Raxma Cabdullaahi Meegaag ee ilaan iyo Mustafa Aadan oo isaguna halkan ka kacay oo imka ka dhaqaaqay oo ahaa ee kamid macallimiinta saxaafada dhalinyaro badan soo saara inaan noqono qacaayadii isku xiraysay buuriga iyo shirka hore ee baabuurka oo aan noqono marka dadkii ku soo gaaray analogii digitalka nahaata la joon qaadaya oo isku xiray oo isku keenay caawa inay intiiba halkan wada joogaan waxaan dabcan oran lahaa dhamaantii wad mahadsantiin waqtigaad halkaad soo galiseen waqti wax ka khayr badan la haydiin ku bedelo waan idinka gudoomay casuumada iyo soo dhaweynta iyo sharafta aad ii muujiseen
dabcan waxa la yiri markay sidan oo kale munaasabada u dhacayso een waxyaabo badan bay dadku xasuustaan waxaan ku faraxsanahay qof kasta oo idin kamida qof kasta oo inaga maqan oo saxaafada bahda saxaafada ka tirsan iyo intii inaga dhimatay Allah naxariistii jannada ka waraabiye inuu jiro qof kasta wanaag aan ku xasuusto oo aan qalbiga ugu hayo.